ma raiim raisal wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xamse cabdi bare waxaa saaka uu sameeyey magacaabis wasiiro cusub ee xubnaha golaha wasiirada ee xukuumada jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ra-sul wasaaraha mudane xamse cabdi barre markii uu arkay qodobka sagaashanitodobaad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah markii uu arkay qodobka sagaashdeedaad faqradiisa labaad xarfaha a iyo b ee dastuurka ku meel gaarka ah markii uu arkay qodobka boqolaad xarfaha a ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah markii uu arkay ra-iisal wasaaruhu howlaha baaxadda leh oo hor yaalla xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya markii uu tixigeliyey talada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabida xubnaha golaha wasiirada ee soo socda si loo dardergeliyo shaqada xukuumadda ra-iisul wasaare xamso cabdi barre waxa uu magacaabay xubnaha soo socda ko mudane maxamed cabdi xayir maareeye waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka labo mudane cabdisalaam cabdi cali cabdisalaam dai waxaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta magacaabistani waxay dhaqan gashay saaka oo taariikhdu ay tahay sagaal iyo labaatanka bisha janaayo labada kun iyo labaatan iyo afarta kadib markii uu saxiixay raisal wasaaraha xukuumadda